كسونا بعد مصطفى خان فيلمز بقى يقوى مصطفى عبد الله شاء الله يخان مصطفى خان سيدا وجيتين سيدا وجيتين ما نتوحكو جرنا انستغرام وحرمنا وحربا ان واحد يدين كاغا شاك انستغرام تصالحان وقت انستغرام مارك لغا سو غلو بروسر كلا غا سو غلو او كروم اما فايرفوكس لغا سو غلو استعمال كيس وكدوين يهي مارك لغا سو غلو موبايلك اوكي موبايلك وحو ليه واركتين هوم كانو ليه هاي او سيري جيجت وحكو دادك ادا كسيني دادك بابلارك كو كينايو سيري جيجا ميش وحل لغو قرأ واي ميش ها ميش سورك لغسو قلناي ميش كاللوف كو قرن تاينا وميش دادك اللايك كومنت كابحي وحيالاس لغا نحال لغا عرق واي مركب كورن هاتي تليفن اهين المركز تليفن كاو امرجنس وحلا بكرا تليفن كاي والحادي كرا اما تليفن كاي وحاكو دعيكرو كما سوقات تليفن ما يستد مركب اللابتو استعمالوسا ama waxa isticmaala soo computer PC wax ku xarabtaa sidii mobile ka camal la isticmaashid marka waxaan rabaa 10 kan hadafkiisu wuxuu yahay inaan idin tuso qaabka ugu fudud oo browser ka u isticmaali karto inaan mobile ku jirto oo kala sawiro soo gelin karta wax walba ku sameyn karta okay marka ila socda hadii oo nool ku xirneen Instagram kaaga Facebook waxa leedahay switch account wax phone number ka gali ama username gali ama email gali waxa ku gali kartid kadib password ka gali haddii kala facebook waad kugu xiriir sida aanu kala ku dhufo login as yes mustafa khan films okay okay sida aragtiin waxaan ku jiraa instagram kayga waxa dadkii waaye caadi waxa loofka like wa leeyahay oo like la saar comment wala ga bixi kara comment inta lagu qoro waxa wax iska caadi waaye laakiin saddex wuxuu ku siinaa laba saddex choice meeshan oo discover la dhaho calaamada yar iyo mesh dadka like iyo comment ka bixiyaan iyo profile kaaga bisoo kusiinaa laakiin kuma siinaa meeshii sawirka laga soo doornay oo sawirka post lagu sameeynaa oo share lagu sameeynaa kuma tusay marka sidaan rabaa inaan tusay la socdo marka meel waxa tagaysaa oo banaan oo saana right click ku dhe waxaad sameyn kartaa hadii aad shortcut isticmaali kartaa control plus shift plus i ama waxaad leedahay click inspect okay waa mesh xarfka u dambeeya kor taaganahay sida ujeedin shaashada kala qayb sameysaa qaybka Instagram iyo qayb waxa noqonaysa yaris oo information ku qoran marka calaamada yar u eg sida taleefanka oo kale aad kor tagaysaa ama waxa sameynaysa control plus shift plus m waa taaba kartaa isku la qaban kartaa laakiin isma dhiba shortcut marba marka muusan isticmaala click aan ku siinaa marka hadda waa madow hal mar taabana blue ay noqoto macnaheedu waxa waa shaqeynaya anuna xirin halkan ka xirin waxaan sameynaa refresh okay waxaan rasuweynaa bam sida aragtiin uu soo saaray waa kana meeshii waa sida mobaylka waa aragtiin yaris dadkii storyga waa kuwan intay ku wada jiraan asxaabtii oo dhan intay ku wada jiraan waa kuwan haddaa hoos u soo degteed sawirada dadku waa kuwan meeshii oo homeka adi gurigaygu waaye meeshaan serge waaye meeshii dadkii dadkii wax soo gelinayda waaye meeshaan waa meeshii dadkii like ama commenti ama follow kuusa meeshaa ka arkaysa waaye meeshaan sida ka arkaysa oo sawirkeeda waa profilekaaga meeshaa ka arkaysa meeshaan yarna waa meeshii sawirka laga soo gelinayay sawir ugu weydiina hadda kulay computerkeena wax sawir ku jira ma umaleyna laakiin waa raadina simple pictures ma wax sawir eh hadda kuma jiro okay waxa isku dayaa gudaha hadda wax sawir ma diyaarsano laakiin okay waxa isku dayaa sawirina keen okay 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 waxa isku dayaa sawirina keen okay okay sawir keen ala kul hal okay kan oo kala tusaale waa aniga oo carab la yimaaday oo khamiis guin carabtoota iyo laba nin oo saaxiib la wiilow saaxiibana oo doktor ah oo eegan carabta sawirkooda soo qaadana okay oo kula yahay isla sidii ku keena marka saa sawir meesha lagu weynaynay meesha laga yareynay saasa soo dejinaysa hadii rabtid ma yareynaysa saasa leedahay qos u celi okay ku celi sande sande sawirka masawada baxa ala kul hal sawirka aad weyn kan hadda wax sameeyay hadda rotate sameeyay sidoo waaye oo kaas marka mobile ma loo baahan marka waxa sameeyaysa
editki iyo wax walba filterka waa leeyahay marabno waxaan lahaa nagista leeyahay wuxuu kugu qoraa meesha informationka descriptionka oo sawirka lagu qoray uu kuu keena haddii location aad rabtana waa ku daraysaa location okay tusaale ahaan waxaan isaga qorayna cadda 10-ka bisaan sameynuna mugta sawirka inaan geli ma rabin lakin idinka idin tusaay okay waa tijaabo okay waa tijaabo okay share aan dhahayna dadku way quusli doonaan markay arkaan sawir oo waa tijaabo ku qoran xanaan ninka waxaa ku dhaca okay saa ujeedi sawirka soo baxa isoo fuul aba aragtaan okay khalas marka waa iska tiraa kuli haddaani hadafkayga maahan sawirka inaan geli ma ahayn delete yes delete marka qaybta yari ku wareerina waa iska xiri kartaa waa iska xirinaa wakaas okay taleefonkaaga oo kale waa markaysid waa kana profilekaagii meeshii oo liked waa kana oo dadkii commentiga okay marka waxa waa internetku ahay hadda waa carar mjida haddii saan ay kugu dhacdo inuu baxo xataa uu kaa baxo kusoo laabo waxa waa dowru taleefon computer waxaan waa iska wareeraa maya weli waa ii saaran yahay waxaan dhahaynaa refresh macnaha meeshaana buluuga aan la socdo haddii madow noqoto macnaha waxa waa ma shaqeynaya waaye hadda waa fiican yahay meeshaa meesha dadkii loofka waaye okay okay dadkina okay meesha meesha sawirka kasoo gelinaya hadda waaye meeshaan dadkii sergigii wixii la raadinaya waaye calaa kuli xaal waa kaas wadada ugu fudud aan wax idin kugu sheegi kara waaye marka subscribe my channel like my video waxawaaye ugu yaraan waxaa idinkaga baahnaa laas waaye haddii wax su-aal ah qabtana casharka filimka hoostiisa comment igu soo qor waa mustafa khan odeyn leh sida ii nabadgelyo maxasalaama bye bye